habeen wanaagsan saaxiibayaal qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka kuwaas oo muuqaal iska soo duubay iyagoo ku istaagaya calanka Mareykanka dowladda tallaabo ay qaaday raggii waa la xiray war culusna waa la soo saaray iyadoo fariin gaar ah loo diray Mareykanka arrintan dooda ka taagan iyadoo dadka Soomaaliyeed qaar ay ku doodayaan maxaa loo xirayaa askartan maadaama madaxweynihii dhammaa ee Mareykankaba maalin iyo habeen uu si toos ah u aflagaadeeyo dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya qodobada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal ee aad daawo doontaan tilaabo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheikh toos isugu dhiiba Turkiga ayaa halkaa ka soo muuqatay maashiyaha taliyihii ciidamada lugta ee Turkiga iyo in abaalmarin gaar ah oo uu ka siday madaxweyne Erdogan iyadoo aan la marsiin nidaamkii dowladnimada Soomaaliya toos loo guddoonsiiyay mid ka mid ah saraakiisha Turkidu ay tababareen haddaba muxuu yahay ninka bilada la siiyay isagu muxuu yahay muxuu qabtaa sheeko ku saabsan dhacdadan ayaan idiin haynaa waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay xog cusub oo laga helay cidda ku gacan sarreysa wada hadallada mucaaradka iyo dowladda ee wajigoodii koobaad ay qabsoomeen arrimaha iyo kuwa kalan caawa idinkugu haynaa warkeena balse ugu horreeyda wada ka aragti dhiibo maxay kula tahay askartan arrinta ay sameeyeen masaxa maqalada horta kala hadlimayn in calan wadan kale oo xiriir kala dhaxeeyo lagu istaago horta taa saxa maqalada kama hadlayno oo sida aan ognahay waa wax qalada laakiin wadan aan ku xushmaynayn oo madaxweynihiisii ugu sareeyay maalin iyo habeen si bareera ku caayinayo calankiisii in lagu istaago adiga inay kula weynaato iyagina madaxweynahoodii uu ku caayinayo maalin iyo habeen arrintaas sidee ay kula muuqataa inkastoo Soomaaliya ay tahay marka la fiiriyo Mareykanka dal xoogaa iska nugul amnigii qayb uu ka yahay oo ciidamo kuwiisaha jooga kabkii miisaaniyadda iyo qarashaadkii la siinayay shaqaalaha iyo ciidamadana qayb uu ka yahay sidaa daraadeed haddana markasta gobonimadu waa wax muhiim ah xitaa waa la isaga aamusi karay dadka qaar baa sidaa qaba haddaba maxay kula tahay askar ku istaagta calanka Mareykanka in la xiro madaxweynihii Mareykankana maalin iyo habeen Soomaaliya aflagaadeeyo aragtidaada ka dhiibo arrinta Turkiga aragtidaada ka dhiibo wada hadallada cidda gacan sarreysa aragtidaada ka dhiibo fariintan meel dhergaasi halkana ku soo biir aynu ku bilownay saaxiibayaal dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tilaabo degdeg ah iyadoo xabsiga dhigtay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ka soo muuqda muuqaal dood dhaliyay oo ku faafo baraha bulshada wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay samaysay ama wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay bayaan ay soo saarta uga hadashay dhacdada la xiriirta muuqaal lagu baahiyo baraha bulshada oo muujinaya askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka oo ku xadgudbaya calanka Mareykanka iyada oo yacni muuqaalka laga arkayo askarta oo ku istaagaysa calanka Mareykanka bayaan lagu sheegay yacni bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in falkaas uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxayna wasaaraddu sheegtay in uusan ka turjumayn aragtida dowladda federaalka oo haatan xiriir wanaagsan la leh Mareykanka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ogaatay muuqaal lagu faafiyo baraha bulshada oo muujinaya shakhsiyaad xiran dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo ku kacaya fal aan la aqbali karin oo la xiriira calanka Mareykanka falkaasna wuxuu ka hor imaanayaa qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mana matalayo aragtida wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in la soo xiray dadkii ku lugta lahaa falkaas oo baahiyay muuqaalka lagu xumeynayo xiriirka labada dal waxaana haatan socda baaritaano dheeraada sida lagu sheegay qoraalka dadka ku lugta leh arrintan waa la xiray waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo duruufaha ku xeeran dhacdada iyo in la go'aamiyo tillaabooyin sharci iyo anshax ah oo ku habboon ayaa mar kale lagu yiri bayaanka dowladda Soomaaliya ayaa intaa ku dartay inay si weyn u qadarinayso iskaashiga amni ee muddada dheer kala dhaxeeya Mareykanka isla markaana ay ilaalinayso xiriirka Muqdisho iyo Washington Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya iyada oo bayaanka lagu xusay doorkiisa ku aadan la dagaalanka argagixisada haddaba marka ay meesha joogto oo dowladdii Soomaaliya arrinta tilaabo degdeg ah ka qaaday madaxweynaha Mareykankana waa kan maalin iyo habeen aflagaadeeya dowladda Soomaaliya oo uu yiraahdo dowladnimo kama jirto booliis male dad fiican male kulligood waa qashin qub haddaba saaxiibayaal arrinta ayaa hadda doodi ka taagan tahay ee adiga maxay kula tahay noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada fariintan meel dheer gaasii saaxiib halkan ku soo bil
dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal taasu waa taase dowladda turkiga ayaa toddobaadkan qaaday tillaabo kale oo muujinaysa in dowladda federaalka ee uu hogaamiye xasan sheikh ay si toosa yacni dhinaca isugu dhiibeen waxaa toddobaadkan yimid magaalada muqdisho taliyaha ciidamada lugta ee dalka turkiga isagoo ka qayb galay munaasabad yacni lagu soo gabagabeynayay tababarkii saraakiil xigeenna ka tirsan ciidamada gorgor ay yacni ku qaateen qaybo ka mid a gudaha soomaaliya iyo turkiga ciidamada ay turkidu tababaraan munaasabadaas ayaa waxaa yimid taliyaha lugta ee ciidamada turkiga iyadoo tani muujisay doorka turkiga iyo sidoo kale sida uu soomaaliya si ka duwan wadamada kale ula dhaqmaayo maadaama taliyo intaa la eg yacni darajo ahaan intaa gaarsiisan xilkiisa uu yimaado isagoo ku biiraya mas-uuliyiin madaxweynaha ugu sarreeya dalkaas uu ka mid yahay oo soomaaliya marar kala duwan yimid laakiin tillaabada uu sameeyey ayaa ah mid yaab leh taliyaha ciidanka dhulka ee turkiga ninka la yidhaahdo metin togel oo ku sugnaa muqdisho toddobaadkan ayaa bilad sharaf ka timid oo toos uga timid madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan guddoonsiiyey sargaalka hogaamiye guutada 18aad ee ciidanka gorgor gaashaanla dhexe aadan maxamed waa faarax iyadoo aan loo marin hanaanka rasmiga ah ee dowladda soomaaliya sargaalkan ayaa guutada uu xukumo loo dhiibay kadib imaashiyihii taliyaha hadda ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed horkaca oo ah askartii ama mid ka mid a shakhsiyaadkii ay turkigu soo saareen aadan wuxuu xukumaa ciidan ilaaliya amniga xarumaha turkiga ay saldhigyada ciidan uga dhisanayaan gobolka shabeellada dhexe sidoo kale waxaa ciidankan gorgor qayb ay ka noqdeen howlgallo kala duwan iyo sidoo kale arrimo dowladda federaalk soomaaliya ay qaadatay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gaashaanla dhexe aadan maxamed iyo koox saraakiil ah oo uu ku jiro taliyaha hadda ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ka mid a ciidamadii ay turkidu soo saareen sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa in madaxweyne xasan sheikh uu toos isugu dhiibo turkiga iyadoo hadda uu yahay turkigu waddanka ugu dhow ee ugu saameynta badan marka la fiiriyo dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo wadahadalla hadda socda uu qayb ka yahay turkigu mucaaradka qaarna ay saluugeen oo turkiga ay u aaminsan yihiin inuu toos ula safan yahay xasan sheikh puntland iyo jubbalandna sheegeen in keligii wadahadal uu wado aysan gelin sababo la xiriira inay og yihiin oo ay aaminsan yihiin inuu dhinac gaara u xaglinayo haddaba waxay kula tahay daawade noo reeb aragtidaada ku aadan arrintaana ugu dambeyntii saaxiibayaal iyadoo wadahadaladii dowladda iyo mucaaradku qabsoomeen wejiyadoodii ugu horreeyey khamiistiina lasoo gabagabeeyey wejiga hore ee wadahadallada ayaa hadda waxaa la isweydiinayaa yaa ku gacan sarreeya wadahadallada ilaa iyo hadda waxaa maalintii khamiista soo idlaaday wejiga koowaad ee wadaxaajoodyada doorashooyinka soomaaliya kuwaas oo muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka iyo 3 garab oo mucaaradka ah madasha mustaqbalka nabad iyo nolol garabka cumar cabdirashiid ee la magac baxay midnimo qaran inkastoo aan weli la gaarin heshiis siyaasadeed haddana kulamadii ugu horreeyey waxay bixiyeen sawir cusub oo ku saabsan isku dheelitirka awoodda siyaasadeed sida ay isu arkaan dhinacyada iyo sidoo kale waxa ay beesha caalamka mudnaanta gaarka ah siinayso nabad iyo nolol ayaa waxa ay miiska keentay hindisihii doorashada 2018 lasoo bandhigay xilligii uu madaxweynaha ahaa maxamed cabdullaahi farmaajo iyagoo ku dooday in qaabkaas uu weli yahay mid lagu gaari karo heshiis qaran dad badan ayaa arrintan u arkayay calaamad muujinaysa joogtayn siyaasadeed maadaama kooxdu aysan bedelin mabaadi'dii ay hore u difaacanaysay xilligii ay muxaafadka ahaayeen maanta iyagoo ku jira safka mucaaradkana ay weli ku taagan yihiin arrintoodii sida ay sheegeen ilo ku dhow wadaxaajoodyada arrintan ayaa si gaara u soo jiidatay dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah maadaama mowqifka lasoo bandhigay uu ahaa mid dhexdhexaad ah ama dhinacyada dhammaan ay ka siman yihiin yacni dhexdhexaad ah dhinacyada sanado badan ka horna la diyaariyey oo aan ku salaysnayn damac iyo duruuf isbabbedelaysa dhinaca kale madasha mustaqbalka ayaa waxa ay wajahday caqabado la xiriira midaynta aragtideeda iyo falsafada wadaxaajoodyada ilo siyaasadeed ayaa sheegay in danahooda gudaha iyo sidoo kale kala duwanaanshiyaha aragtiyaha ay adkeeyeen in madashu ay cod ku wajahdo waa wadaxaajoodyada waxaa sidoo kale la xaqiijiyey isku daygii ay ku doonayeen in iyagoo kaliya loo aqoonsado codka mucaaradka uusan helin taageeradii la filayay ee saaxiibada caalamiga ah kuwaas oo door biday hanaan loo dhan yahay arrintaas oo hoos u dhigtay saameyntoodii qorshahan garabka cumar cabdirashiid ee golaha midnimada inkastoo uu soo bandhigay hindiso gaar ah wuxuu u muuqday inuu xoogga saaray isku soo dhawaashiyaha dhanka dowladda
ama u dhawaashiyaha dhanka dowladda halkii ay geli lahaayeen loolan siyaasadeed oo toos ah. doorka beesha caalamka ayaa isna sii xooganaa. turkiga ayaa adkaystay kaalintiisa fududeynta wadaxaajoodyada iyadoo ay garab taagan yihiin qaramada midoobay, midowda Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale midowda Afrika. ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in kulamadii gaarka ahaa ay yeesheen dhinacyada ay diiradda saareen saameynta ama qiimeynta abaabulnaanta kooxaha iyo raadinta meelaha la isugu imaan karo, iyadoo garabka madaxweynaha hore Farmaajo ee nabad iyo nolol ay taageero toos ah ka helayaan Turkiga, Qatar iyo Mareykanka. tani oo muujinaysa in durban nabad iyo nolol ay saameyn weyn meesha ku yeelatay. si kastaba ha ahaatee, falaqeeyayaal badan ayaa tilmaamaya in kooxda leh mowqifka cad, qorshe faahfaahsan iyo isku duubni gudaha ah ay si toos ah u yeelanayso saameyn weyn marka wadaxaajoodadu sii socdaan. sidoo kale waxaa muuqata in wejigii koowaad uusan ahayn mid lagu gaaray ama lagu gaarayo heshiiska madambaysa, balse uu ahaa marxalad lagu cabirayay kalsoonida, joogtaynta mowqifka iyo awoodaha dhinacyadu leeyihiin inay soo bandhigaan xal la isku raaci karo. taasina waxa ay ka dhigan tahay in wejiga xiga uu noqon doono wejiyada xiga ay noqon doonaan kuwa lagu kala saaro kooxaha awoodda u leh inay ka gudbaan difaaca danahooda una gudbaan dhismaha heshiis qaran. marka saaxiibayaal, wada hadallada iyo natiijooyinka kasoo baxana waan arki doonaa. wejigii koobaadsa xaaladuhu noocaas ayay noqdeen. libinta waxaa sita ayaa la dhihi karaa ilaa iyo hadda nabad iyo nolol oo goobta wacdara kusoo bandhigtay. maxay kula tahay? noo reeb aragtidaada. saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeenkii xalay ahaa waxaa gurigiisa ku booqda dhalinyaro ka dhalata beesha Habargidir. waxayna sheegeen dhalinyarada inay raaligelin ugu tageen maadaama ay sheegeen in xubno ka mid ah wasiirada xilalka ka haya dowladda ee kasoo jeeda beesha ay dhibaatooyin weerarid afka ay ka mid yihiin uu kala kulmay. haddaba Sheekh Shariif meeshan ka hadlay, wuxuu leeyahay Sheekh Shariif, aniga beeshan dhankeeda wanaagsan markasta la istusaa, mana u adeegsan doono inay dadka ii caayaan. arrintaana doodaa ka dhalatay oo Sheekh Shariif waa loo haystaa. haddaba saaxiibayaal, isagaan kusoo xiraynaa ee adiga maxay kula tahay? noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. marka ma habboonayn garashada ay garteen dhalinyarada Habargidir iyo dhalinyaradii ka horreysay ayaa maanta waxay u tahay dalkan iftiiminaya dadka Soomaaliyeed sida wacyigoodu u wanaagsan yahay oo u joogo, oo beenta iyo propagandada mataqaanaa abaabulan nidaamka waqtigiisu dhammaaday oo ku talagala ummadda inuu ku marin habaabiyo aysan saameyn ku lahayn maskaxda xurta ah ee waxbaratay ee arkaysa halka nabadda iyo wanaaggu jiro. waxaa nasiib darro ah sidaas oo kale magaca dadka dega gobolladan in lagu dhibaateeyo dad kaloo Soomaaliya oo aan wada ognahay oo filanayay in ay maanta harsadaan hanaanka iyo cadaaladda dowladnimada. baraaruga dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan runtii waa midka la isku hadlay karo maanta inuu hor istaago nidaamka waqtigiisu dhammaaday ee ka dhumay dariiqii saxda ah ee dowladnimada ee dalka ka jira ee ku mashquulsan inuu aruursado hantida ummadda Soomaaliyeed, barakiciyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan maanta hooy iyo garab istaag, oo isku koobo khayraadkii dalka. dadkan ayaan insha allahu rajaynaynaa inay u istaagaan wixii laga rabay dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee la rabo dalku inuu ku soo laabto ah doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo u qalanta maqaamka ummadda Soomaaliyeed. waxaan wada ognahay doorasho ku sheegii ka dhacday magaalada Muqdisho bilowgeeda ilaa dhamaadkeedii sida loo marin habaabiye ummadda, sida loogu dhibaateeyay. nidaamkan waqtigiisu waa dhammaaday. xaq ba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. waxa laga rabo waxa waaye inuu miiska wada hadalka soo fariisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta waqtiga ugu dhow. waxaa la socotiin madasha
iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saamayn naguma yeelan doonaan sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa xilligii maxkamadaha xilligii isbahaysiga dib u xoraynta xilligii ciidamada tigrayda ay ila garab istaageen waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan dhallinyaradaas hadda inta ay garteen nin mas-uula hadduu gara waayo waa inaan dhallinyarada ku sabraa waa inaan dhallinyarada arkaa haddaan kaftari isaga darsado beeshtamaaya beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana ilaahay u tusiye mar walba weligay dhib kalama kulmi marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto anugu kuma jiro haddii cid shar ka filanaysa ay jirto anugu maahi mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay waxaan isla bilownay maxaanku idhahdaa isbaysiga dib u xoraynta waxaan isla bilownay maxaanku idhahdaa la dagaalankii al-shabaab intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey waana ku mahadsan yihiin intii ku dhimatay ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo intii ku dhaawacantay na ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho allah naga siiyo intaas markaan ka gudbo ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba anugu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli waxaan jecelahaa midka runta ah oo beri la isugu imaanayo beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammayst umana adeegsan doono inay dad ii caayaan inay dad ii dhibaateeyaane waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan taasaana ka wada shaqaynaynaa marka waxaan rabaa dardaarankeenu wuxuu yahay maanta runtii mas-uuliyadaana saaran ummadoo dhan aana soo wada fiirinaysa waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda soomaaliya waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad ay helaan cadaalad ay helaan waxbarasho ay helaan caafimaad nasiib daro maanta nidaamkii la rabo waxaas inuu ka shaqeeyo wuxuu ku mashquulay waxyaabo kaloo aad wada ogtihiin kuma mashquulsana waxqabad kuma mashquulsana horumar kuma mashquulsana midnimo kuma mashquulsana marka dadaalka